halkani waa jannaalka aftahan video production saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walba oo aad ka joogtaan waqti wacan ayaanu idiin rajaynaynaa hubaal weeye barnaamijyada kala duwan oo isugu jira maqal iyo muuqaal ee ka baxa jannaalka aftahan in aad si weyn uga hesheen isla markaana jannaalka aftahan video production saacad walba uu idinla taagan yahay barnaamijyo tayaysan oo ka faalloonaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira ee aroor walba dhegayso barnaamijka subax wanaagsan daqiiqada kadib waxaad maqlaysaa barnaamijka dabagalka wararka sidoo kale waxaa jira barnaamijyo kale oo iyagu degdega isla markaana daqiiqad walba lasoo dhigo jannaalka aftahan video production ee ka mid noqo kumaanka kun ee ku xiran jannaalka si aad qayb weyn uga qaadato ama uusan kuu seegin barnaamijyada tayaysan ee ka baxa jannaalka aftahan video production iminkana saacaddu waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii arooriyaad ee subax wanaagsan anigoo cabdilaahi balwaana ayaa saaka ka soo jeedinaya xarunta warqabadka shirkadda warbaahinta madaxa bannaan ee aftahan video production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. bismillaahi raxmaani raxiim nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan annagoo wacan iyo idinka oo wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijkii subax wanaagsan waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo horleh waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin waa la wada tilaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo waqtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu goo kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba aad ka joogtaan kuna soo dhowaada barnaamijka subax wanaagsan oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa jannaalka aftahan video production waa aroornimo talaada taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha 2aad sanadka 2018 qodobada barnaamijka subax wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdiweli gaas iyo xildhibaanada beelaha daarood oo ka qayb qaadanaya mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare xasan cali kayre maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee soomaaliya ayaa xakun dil iyo darajo ka qaadisba ku riday gaashaala sare cabdinaasir xoosh oo dilay allah u naxariistay abaanduulihii ciidanka badda soomaaliya saciid aada yuusuf laba maalmood kadib ayaa dib loo furay ganacsigii suuqa bakaaraha iyadoo cabashadii ka imaanaysay ganacsatada suuqaasina ay dowladda dhagaha ka furaysatay qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaad ee subax wanaagsan magacaygu waa cabdilaahi balwaan barnaamijkanna wuxuu gaar u yahay jannaalka aftahan video production waana suurtagal inaad ka dhagaysanayso jannaal aanan tixgelin copyrightka hase yeeshee mar kale aan kuugu celiyo barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba waxaad ka heli kartaa jannaalka aftahan video production oo qayb ka ah jannaalada afka soomaaliga ku hadla ee qayb ka ah youtube-ka ee fadlan ka mid noqo kumaanka kun ee ku xiran jannaalkaasi aftahan video production si aysan kuu seegin barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo aad u tayaysan waana mar kale iyo barnaamijkii subax wanaagsan laba maalmood kadib ayaa dib loo furay suuqii bakaaraha oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaalla geyiga soomaaliya kadib markii ganacsato ka gadooday canshuur laga qaadayay
أي حرين لبا مال موت كهر سوق عسي كان عصتدان أي عبش وين كقبا إن آد لو عنشورو حنتيدو داي سلامر كانا عنشور تلقا قادة أي آد وقد وانتا عنشورو حكلا إي لقا قادة كان عصتدا سوماليا داي كون القبالة دا دالكا عبش دان أي تيميد كدي مركي عنشور تلقا قادة تيدو دو أي كسو دكتو دكدا مقالة دا مقدشو أي نقو تيميد آد وقا علوس عنشورتا لقا قادة دكدا حكلا إي دالكا وحين عبش دو دو قد بيين دولد دا سوماليا لكن نسيب درو بقاها أي لقا فريستي دولد مرنبا كما إيسان حلدين لبدي معلومات اللي صودا في حرناشاها سوق بكارها وحين قيبكا نقريسا سيدي دقاها اللوغة فوريستي سياسيين تو قبل كبنادر ما دام هوري سياسيين تي قبل كبنادر عباشا ودرين دولد فدرالك سوماليا بلسي أنا اللو جوابين كان عصتادا سوماليا دا كودقان قبل كبنادرنا وحين لم نقضين سياسيين تي شلي عباشا دو دي دقاها اللوغة فوريستي وحين قيبكا نقريسا تعديا دا رير مقدشا اي كتبانيان دولد فدرالك سوماليا اي لقيا قليلي سنة كهورا صبح ورقص انت سرير فحن والسرم الله كسر صبح ونقسم صبح ونقسم انت ساكا سما كتوستو تنطر دسوفي الله وسياتي صبح ونقسم صبح ونقسم انت ساكا سما كتوستو تنطر دسوفي الله وسياتي محكمة الدرجة كوادي عيدا كقلب كسيدة الصومالية يا حكوني سجود دليل الدرجة كقادس بكر الدجاج شال صر عبد الناصر حوش أو دليل الله أنحرسته كسبا دليله عيدا كبدا الصومالية سعيد آدم يوسف محكمة دواه شيء عبد مكوا دنا دل كسيقاب كود عي أيام ما تكفو لسي كشال الله حسي حكوني سجود دليل الدرجة كقادس بسم الله وجد حكم محكمة ذات تاريخ مركي أهيت طبعاً كي بيشي لبعض لبكون سيدات إيه طبعاً محكمة درجة كواد إذا ماذا غلب كسيدة وحيوفر يستي دعوة غابات كي له يستي هذا السنة قاشا النصر حوجة عبد الناصر حوش محمد كنتون إياه فرجرة هنا فاضم عبد الله محمود خد شيء حمر وأها طليها رحمة دومها إذا كبدة كاس أو حفيز كحيرالين تعيد ماذا غلب كسيدة كسو إيدي dembiga ah dil barer ah kadib markii uu xabad madaxa uga dhuftey marxuum ex sareeyo guuto saciid aadan yusuf oo ahaa abaandulihi ciidanka badda xooga dalka Soomaaliyeed dembigaas oo ka dhacay degmada xamarjajab gudaha dekedda muqdisho 18kii bishii koowaad 2018 dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xeeliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneed aayada 178 suuratul baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay aragtay qadaalka eedaysanay gaashaanla sare xooga Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ka hor qibtay garsoorka ciidanka hortiisa kuna cadeeyay in xabad uu ka riday bastooladii uu watay ay wajiga kaga dhacday marxuum سعيد آدم يوسف سعيد مارينو محكمة دمركي أي دقيستي وركاتياشي لهور كيني مدمدنا أي أوي دي سي مرك فركوضا وحي محكمة دا كهور عدايين إن قاشان سريحوغا عبد الناصر حوش محمد إيا مرحوم كأو دحمري مران كدبنا أي دي سنو حبد مدحا كقبل فتاي مرحوم كا محكمة دمركي أركتي دم بموجين تأه يا عديمها الله هركيني محكمة ده هرتيدا أو أي كم بدأهاين عديمها الله قري مركاتي عشا قرالك أيدي سنها الله قري جرسور كهرتيسة بستولدي لجود بري مرحومك كوفيدي قوتي مرحومك أو أي كم وغتو سيدا أي حبض وقول عديم ده حيسة ورقضة عديم تدي مشدة مرحومك إيه وربحين تا أي سوق بيين واحدة بارست علمي يسن أو لحري تي حبك وديلك ودعي محكمة دمرك أي دقيستي دودي أده حيسي دين عيدا حيال إيران تعيدا ماذا قالك سيدا إيا غرينك الدفاع أي إيدي سنها سيدا درتي محكمة دا وحاو عداتي إن قاشا نصر عبد الناصر حوش محمد ويحي دنبي لقلي دنبي لغسو أوغي محكمة دونا وحي كحر وحي كر دي حكم كأه كو وحي كحيو بسي درجة دي أوسيتي أو أهيد قاشا نصر labo waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum ex sareeyo guuto Saciid Aadan Yuusuf Saciid Marino cidii aan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda waxa u furan Rafaan wabillahi tawfiq
هاي صبح ورقصن صبح ورقصن انت سرير كحن الغسرم الله كسر صبح ورقصن انت ساكا سما كتوستا تنطرد صوفي الله وسياتي صبح ورقصن انت ساكا سما كتوستا تنطرد صوفي الله وسياتي مدحوينها مامول قبلت كبوتلان عبدي وليقا سيحولو فوحي اللي بعنا وكسو جيدا بيلاها دارو ضيا وحي قيبوين كقادر ايان موشن كدنا رئيس الوزارها او معارض كبادن حكومة دن اوهو قاميو محمد عبد الله فرمانجو اسلامر كان نقضي سياسيه كليا اكلسوني كهلي شعبك صوماليات هسي شنين عسياسيين تا صوماليات اي اد ان عبيهين حسن علي قيري اون لحقي جيكرين سببها كليفينو هير معارض نو عاني وكلا اوهلو ايا وحي ورركو شيغيان ان سياسيين تا حوري ايو كوي imi kala shaqeynaya dawladda farmaajo ay si weyn uga soo horjeedaan habdhaqanka iyo siyaasadda oo dalka ku maamulayo siyaasiga abdi wali gaas oo hoggaamiya puntland iyo xilibanadan beelaha daarood ka soo jeeda ayaa qayb weyn ka noqonaya muujin ay maalmihii ugu dambeeyay ay ragaadinayeen qaar ka mid ah xilibanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya waana markii ugu horeysay beelweynta daarood xilibanadooda ay qayb ka noqdaan sidii xilka looga tuuri lahaa raisul wasaare Xasan Cali Qayre lama oga eedeynta rasmiga ah ay u jeedinayaan raisul wasaare Qayre waligaas iyo xulufadan xilibanada beelaha daarood ah sayasho waxa muuqanaya inay sidoo kale qayb weyn ka noqonayaan xilibanadii kala horeba isdiyaariyay isla markaana kala fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu wado mooshinkaas inuu noqdo kii ugu adkaa ee abid soo mara baarlamaanka federaalka Soomaaliya horey waxa u jiray khilaaf u dhaxay raisul wasaaraha iyo madaxda sare ee dawladda ugu horeeya saaxiibkii farmaajo waxa kaloo jiray khilaaf u dhaxay isaga iyo agaasimaha madaxtooyada villa Soomaaliya fahad yasiin waxa aad uga soo horjeeda raisul wasaaraha Soomaaliya xilibanada ugu badan ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudoomiye Jawaari gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya isaga iyo gudoomiyaha khilaaf ayaa ka dhaxeeya haduu raisul wasaare Qayre oo khilaaf kala dhaxayo farmaajo agaasimi madaxtooyada oo khilaaf kala dhaxeeyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo khilaaf kala dhaxeeyo qaar ka mid ah xilibanada dawladda oo khilaaf kala dhaxeeyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka sida way looga yaqiinana oo khilaaf kala dhaxeeyo haddii isaga iyo ganacsatadana khilaaf oo kala dhaxeeyo talo siyaasiyiinta dawladda imika ku jirta ma jira raisul wasaarahan siyaasi kaga duwan dhinaca habdhaqanka siyaasiyiinta dalka waa markii ugu horeysay raisul wasaaraha Soomaaliyeed oo sidan kala kulma mucaaradkii ugu xoogganaa horey waa loo maqli jiray mooshin gadaal dhinaca lacagta looga riixayo hase yeeshee mooshinkan wuxuu noqday mid isugu jira nacayb raisul wasaaraha sida gaarka ay ugu qaadeen siyaasiyiinta dalka waxaa hubaal ah oo aynu qiraynaa hadday aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed inuu raisul wasaaruhu kalsooni ka helay shacabka Soomaaliyeed hase yeeshee waran wax kalsooniya ka haysan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya wixii kusoo kordha arrintan cusub ee xilibanada beelaha daarood iyo Cabdiweli Gaas ay wadaan ee ku aadan mooshinka Qayre ka dhana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo subax wanaagsan subax wanaagsan saka sama ku toosto tuntoodu soofi allah siyaati subax wanaagsan inta saka sama ku toosto tuntoodu soofi allah siyaati inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii subax wanaagsan waan kaaga mahadcelinayaa dhageysiga iyo la socodka barnaamijka barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada aad ka heli karto channelka Aftahan Video Production ee haddaadan xilligan iga maqleynin channelka Aftahan Video Production oo aad iga maqlayso channel aanan tixgelin copyrightka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu wargelinayaa in uu jiro channel la yiraahdo Aftahan Video Production oo baahiya barnaamijyo tayaysan oo la mid ah sida barnaamijka xilligan aad maqlayso ee subax wanaagsan ballanteena aniga iyo adigu waa inaynu ku wada biirno kana mid noqono kumaanka kunay ku xiran channelka Aftahan Video Production intaynu barnaamijka la mida ku kulmi doonana waa shaqaalihii iyo howlwadeenadii kala duunaa ee channelka Aftahan Video Production oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo aroor wanaagsan subax wanaagsan subax wanaagsan inta sarir ka xanuun wasaran allah ka saare subax wanaagsan inta saka sama ku toosto tuntoodu soofi allah siyaati subax wanaagsan inta saka sama ku toosto tuntoodu soofi allah siyaati